maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalayto guddida komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland ku dhawaaqeen inuu yahay madaxweynaha shanta sano ee soo socda Soomaaliland maamuli doono. Mudane Muuse Biixi Cabdi, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo madaxweynaha hambalyo u diraya, ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa ka kooban qoditaanka ceelashii bedelidda nidaamkii biyo soo saarka ee deegaanka jira oo ah in la dhiso xarun cusub oo biyo soo saar pipeline-kii biyaha keenay magaalada, kadibna ay xukuumadda ka hawlgashay sidii loo sameyn lahaa mashaariicdii magaalada gudaheeda biyaha qaybin lahaa, isla ahaanta guud ahaan caasimadda isku dhaqan gaarsiin lahaa biyaha. Mashaariicda waxaa loo maalgeliyay midowga Yurub, dowladda jabalka, sanduuqa horumarinta Somaliland iyo dadbixiyeyaasha taageera sanduuqa horumarinta Somaliland sida DFID. Mashaariicda maanta waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Silaayo inuu ku dhow yahay gabagabo mashruucii biyaha laga soo qaaday geed Eble laguna keenayay Hargeysa oo u dhiman tahay runtii waxaad ugu yar hal kiloomitir. Isla markaanta ay u noqon doonto xukuumadda labaad ee kulmiye ee u hogaaminaya madaxweynaha cusub madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay hadda uu xariga ka jari doono. Isla markaanta madaxweynaha cusub mashaariicda iyo howlaha oo wanaagsan ee uu hoggaanka u qaban doono ee ku sugaya halka biyaha waxaa ka mid ah mashruucii biyo ballaarinta caasimadda maalgelinaysa dowladda jarmalku oo ah mashruuc ay tahay in biyaha lagu gaarsiiyo dhammaan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu xarig ka jaro kala hore ee gabagabada ku dhow sanadka bilowgiisa insha allah bilahi kariim, isla markaanta uu dhagax dhigo mashruucii biyogelinta magaalada ee weynaa ee maalgelinaysay dowladda jarmalka iyadoo soo marinaysa lacagta bankiga horumarinta jarmalka ee loo yaqaano KfW. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay ee shacabka reer Soomaaliland doorteen in Ilaahay u hirgeliyo qorshaha uu dejiyo mudan ee ah in horumarka ka sii alba qaado halka ka tegay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siraayo. Wakaaladda biyaha Hargeysana waxay ka mid tahay meelaha ay u taalo ee ku sugayso howlaha ugu balbalaaran, isla markaanta xukuumaddii hore kulmiye ee urka ay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siraayo ah howlaha aadka u ballaaran iyo mashaariic aad u ballaaran ay keentay. Isla markaanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay, loo doortay tababarka uu ka qaban doono uu kala wareegi doono madaxweynaha mashaariic ballaaran runtii oo qaarkood gabagabo ku dhow yihiin, qaarkoodna uu dhagax dhigi doono sida kadiidgelinta caasimada. Waan u ducaynayaa madaxweynaha cusub, waxaana la ilaahay waa saaxiibka kugu fududeeya ilaahay horumarka dalka uu bilaabay madaxweyne Siraayo iyo kuwaas ku dari doontana ilaahay kugu fududeeya. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.